السلام عليكم ورحمة السلام يا معلم. وحويان قبضة سيوجيدي إسماعيل عمر دادكو همي فيرسن مرنا كمو سوقا دين كلمة دا الشباب وادركتي عدة للادة قال لما يوشيه غيرا واكي غراء وقطاب صدي كاهل مركي و يمدي جبوتي يمدي عدة ويرارا يو كاهل وحويان وحكومة دي فرماجو يو فرماجو توسو باك سنة يا waxa taasi in kaaga dariila wakiil deer baad dumisi xasan sheekh oo markuu jibuuti yimid ee xasan sheekh waad ogtahay madaxweyne xasan sheekh ee Soomaaliya markuu jibuuti yimid wakiil kalmadda ku dhawaaqay wuxuu u jeedinay farmaajo waa la isku ogaa imika baarlamaanka wuxuu u tagay dadku wax badan bay ka hadleen arinta qodobada oo waan arkay rag badan dad badan oo ka hadlaya ama youtuber ahaadaan ama siyaasiina ahaadaan waxa u dhigeen qodobadaasi ay sheegayeen ay lahaayeen qodobadii uu soo qortay kamu hadal meesha hadalla uu markaa alufay umbuu la yimiday warun oo ujeedadiisu waxay ahayd inuu toos u abaaro oo toos halka ugu aflagaadeeyo farmaajo ahayd laakiin jawigii markuu arkay baarlamaanka ayuu gabaday u dib u joogsaday uu ka cabsooday inaa meeshaas miiska lagu garaaco lagu ooriyo buu ka cabsooday laakiin si hadallada uu hoos geliyay haddii uu fiisay hadallada waxa ku jira kelmado uu hoos gelinayo uu ku weerarayo maamulkii hore ee farmaajo marka taasi waxa weeyaan isweydiintu baarlamaanka Soomaaliya een ceebta waxay raacday isagu horta waan isku ognahay Ismaaciil Umar wuxuu yahay inuu nin mucangaga oo doqon yahay waa loog yahay oo doqonimana ku darsaday waxa la yiraahdo waa la isku ognahay laakiin se waxay isweydiina baarlamaanka Soomaaliya waxa weeyaan sidee uu ogolaanayaan madaxweynahoogii oo baarlamaanka inta la yimaado lagu dhaxaf lagaadeeyo madaxweynahoogii hore ee halkan ay madaxweynaha waddankan ka ahaa iyo dowladoodii hore inaa baarlamaanka la yimaado lagu dhaxaf lagaadeeyo sida uu ogolaanayaa waa doqonimo soo hoyatay baarlamaanka Soomaaliya oo inay ka jawaabaan ay tahay arrintaasi talabaad waxa weeyaan raalligelintan ay Soomaaliya nasiinaysa annagu iyo dembiga alle ay naga gashay baana nu garanayn ilaa imika taana waxa weeyaan inay dowladda Soomaaliya bal noo sheegto way fiican tahay inaan ogaano way fiican tahay oo wixii taariikh wixii muhiim ah inaan waxa weeyaan waa kala yiraahdo walaal waxba iskuma qariyaane haddaa walaalanahay waa inay Soomaaliya banaanka soo dhigto haddii kale walaalnimada la sheegayo unba afka baarkiiga ah waxba kama jiraan dembigan ay naga gashay ee raaligelinta la siinayo Ismaaciil keligii ummad reer Jabuuti ay ogeyn ilayn hadday dib ka gashay Soomaaliya Jabuuti waa wax xuseysa ummada Jabuuti ka imka joogiyo ka dambe ee iman dowlaba way xuseysa arintaasi marka raaligelintaasi loogu yeeray Ismaaciil Umar ee la sheegayo in ka dhageysanayni wareysiyadii la bixiyay aan ka maqlaynay waxa laga raaligelinayo iyo dibtay Soomaaliya ka gashay Jabuuti taana inaan la fahamsiiyo way qurux badnayd oo waan jeclayn inaan dadka la shlo sheego ay soo saartay dawladda Soomaaliya haday jirto haday dawladda Soomaaliya ka hadli weydo arintaasi ka aamusanaato sababtoo ah waa arin maahin laba qof iyo shaqsi iyo khuseyse waa wax dawladda khuseeyo ummad khuseysa markay dawlad tahayna waa wax ummad khuseysa waxyaabo hoos loo dhigtiyo waxyaabo kor loo dhigana way leedahay dawladdu oo la qarin karana way leedahay wax albanaan kala soo dhigi karo ummada laga wargelin karana way leedahay marma hadii la soo casuumay dawladdii Jabuuti oo la leeyahay raaligelin de waxa lagu raaligelinayo waa wax banaanka yaala ee maaha wax la qarinayo oo sirdoon u qarsoon marka ina ummadu ogaato way fiican tahay oo ay banaanka soo dhigtay dawladda Soomaaliya hadda intaasi jirto hadii kalena wuxuu meesha u yimid Ismaaciil Umar anuu runtii sidaan ku ogahay wuxuu meesha u yimid taas waa intii jirtay iyo hadalladii dhex socday baraha bulshada ee aan ka hadlayo waxa weeyaan runtii Ismaaciil Umar wuxuu meeshaasi u yimid waxa ay laba shay bay ahayd haddaan dib ugu noqdo safarkiisa dhanba xisaab cad buu yimid meesha horta oo waad ognahay Ismaaciil Umar inuu meesha ku leeyahay shirkado badan uu ku leeyahay uu maal geliyay sida shirkada korontada siisa Bebco la yiraahdo korontada siisa maxay ahayd koonfurta oo dhan shirkadaasi waxa lagu sameeyay waxay ku dhaqaaqday oo lagu dhaqaajiyay waxay ahayd qalabkii korontada ee dawladda korontada shirkada korontada ee dawladda Jabuuti ay ka soo iibsatay Sweden motorada Sweden baa laga soo iibiyay ku shaqeynaysay kuwi baa la geeyay halkaa kuwa baa lagu shaqeeyaa dawladda Jabuuti lacagta uma dhacday Ismaaciil baa u dhacdaa ninka ka madaxana waad isku ogtihiin waa Saadiq John adeerkii waxa madax ka ah shirkadaas uu Ismaaciil u dhiibtay oo maamula marka waxa weeyaan xisaab xad buu tagay barakaad ku jiraa waad aragtay Jimcaale odayga Jimcaale la yiraahdo wuxuu hoosta ugu haystaa Soomaalinimo iyo walaalnimo maaha waad ogtay kuwiisii buu baabiyay Ismaaciil maamulka dowladdu yahay dadkiisii iyo beeshiiciisii oo dhan baa iyo baaba ka yeelood ogtahay oo ka kaadin la ka noolaan karilaad aragtay marka kalgacaylka uu hayo Muqdisho waa maxay maya waa maxay hayday waxa u noqdeen waa naas mujin baad u noqoteen waxaad u noqoteen maxay ahayd waa u nimaalaya wuxuu noqday wax uu maalabay noqotay meel uu maalabay noqotay koonfurta Soomaaliya meel uu maalay u noqotay
oo businesskiis uga socdo sababtoo ah waa meel weyn waa dhul weyn dad badan ay degan yihiin waa suuq weyn marka wixii uu ka sameeyay halka lacag buu ka helayaa sida shirkadda Barakaat isaga abuuray oo la iska garanaya Hormuud Ismaaciil ba abuuray waxa uu jimcaale hoosta ugu haystaa uu Mareykanka ugu tagay uu uga soo riday walaaltinimo kalgacayl ma ahayn waxa ay danihiisu ilaashanayay iyo businesskiisu Ismaaciil Cumar ilaashanayay baa arintaa wuxuu dhaqaajay marka waxa weeyaan waxa halkaasi ku muuqda Ismaaciil safarkan uu tagay safar dowlad iyo dan dowladeed loo tagay maahayna waa dan isaga u gaara iyo talabaadna waxay ahayd dhafoortaabshaso uu ku dhafoortaabsanayay maamulkii farmaajo iyo farmaajo ku dhafoortaabsanayay waaye su'aal hadaan ku weydiiyo Ismaaciil Cumar geela gabadhiisi Saadiq John buu siiyey Jabuuti niman badan baa jooga oo gabadhaasi geeyaan u noqon kara nin baana qabay baa la yidhi gabadha nafsadeeda geel muxuu gabadhiisa nin qaba u sii Saadiq John oo koonfurta Soomaaliya deganaa waxa weeyaan horta wax kastaba adduunka way dhacaan oo dad aan isku deegaan ahayn baa isguursada oo mar baan baa wada qisad nin ingiriiska ku dilay naag oo aswad waxay ka timid New Zealand ba iyadu ka timid isna wuxuu ka yimid Mareykanka way isbarteen markii dambena uu dilay jacayl baa dhexmaray marka dad aan isku qaarad ahayn baa yaa isjeclaan kara oo isku san kara labada waa laba isku gayaana oo dad isle oo Soomaaliya weeyaan laakiinse waxa cajiiba meeshaasi horta arrimaha ku jiraayay sida culimmadu noo sheegeen waxay yidhaahdeen horta meherkii hore ma furna yidhaahdeen oo weli uu socdaa bay yidhaahdeen marma uu yahay wixii xoog lagu talagalay oo labadii qof xoog lagu kala kaxeeyey oo iyaga rally iska ahayn iyagoo dad waaweyn oo aqli leh oo ubad isku leh iyagoo rally iska ahayn si qasab oo siyaasadeysan lagu kala kaxeeyey meherkii hore waxba kama jiraan furniinkii hore waxba kama jiraan oo gabadhaasi ma furna bay yidhaahdeen culimmaduna yidhaahdeen taasi waa meel talabaad ee dadku ayna u fiirsanayn meeshan ee jirta ay dadku isweydiinayeen dadku aad bay isku weydiiyeen waxay yidhaahdeen war waxani caroosuma ee ka ah say wax yihiin bay yidhaahdeen waxaan malaynayaa an waxaan uma malaynayaa waxaan hubaa horta meeshaasi caroos sax ah inuu la jirin baa ayaan ku hubaa caroos sax ma jiro waa caroos siyaasadeysan carooskan siyaasadeysan haddaba maxaa ku jira waxaa jira arrin horta ay dadku aad uga warwareegaan ama ayna u fahamsanayn oo dadku isweydiinayaan waxay moodaan inay gaaladan ku kooban tahay iyo dhulka kale waxaa la yidhaa maafiyada waxa maafiyada la yidhaahday waa waxa ugu weyn ee baabiiyey Soomaaliya ama ahaato ama muqdisho ama koonfuraha ata mooy meesha doontaba ata ama Jabuuti ata ama kililka Soomaalida ama Kenya ata Soomaalidu waxay fahamsanayn waxa ugu weyn ee Al-Shabaab ku horeeyay ee baabiye Soomaalida waxa weeyaan waxa la yiraahdo mafia Soomaalidu ilaa imika ma aqbalsana inay mafia dhulkeena jirto rag isku xiran oo reer kasta leh oo isku xiran oo reeraa u baqaane oo isku xiran oo mafia ah oo isla shaqeysta inay jiraan Jabuuti Soomaaliya kililka Soomaalida Ethiopia ilaa iyo inta ay jiraan ilaa Yementa Yementana rag baa kaga jira inay jirto taa xasa waxa kaaga daliila qoraallo waxaan haynaa waan kuu soo bandhigi doonaa halkan mar dambe waan isku soo toosin doonaa waan soo ururin doonaa markaan ka hadli doonaa oon bayaamin doonaa oo dadku ballaarin doonaa waxaa jira 68-kii qoraallaa jira 68-kii waa Ziyaad Bare oo jooga madaxweyne Ziyaad Bare laa naxariista oo jooga iyaa sunta lagu aasi jiray Soomaaliya sunta maxay hayday nukleerka lagu aasi jiray Soomaaliya waxaana ku jiray taasi madaxweyne Ismaaciil Cumar Geela walaalkii Idris Cumar Geela nin la oran jiray shirkad uu lahaa la oran jiray International Consulting halkay ku taalaa ban garanayaa inuu Jabuuti shirkadiisa ay waxay ku taali jirtay library weyn oo ay Faransiisku leeyihiin gadaashiisa dambe ku taali jirtay oo qadiimiye Faransiisku lahaayeen gadaashiisa dambe ku taali jirtay imaarada ka dambe ku taaleysay si fiican baan u garanayaa meesha anigu soo gaaray marka waxa weeyaan waxaan arrimahaasi ka hadlaya maaha wax suuq aan ka soo maqalnay maaha waxa ka hadlaya nin Fanti la oran jiray oo xukumi jiray Indrogeetada Mareykan maafiyadan Indrogeetada ee ka jirta Talyaaniga waa maafiyada ugu weyn adduunka Indrogeeto la yiraahdo ee ka jirta Talyaaniga ninkaasi Fanti waxa isku dhiibay dowladda Talyaaniga wuxuuna yiri wax ay dilaya dadkaygiiba ay dilaya badbaadiya waxaan ka hayana waa nasiin maafiyada aan madaxa ka ahaa ninka madax buu ka ahaan jiray maafiyada Indrogeetada wixii oo dhan buu banaanka soo dhigay waxa ugu weyn ee uu ka hadlay banaanka usoo booday ee dad badan khuseeyey dowlado badan khuseeyey waxay ahayd arintaasi kimikada lagu aaseeyey adduunka haddaba arintaas wuxuu sheegay inay Jabuuti la geyn jiray maraakiibtu tagi jireen lagaga dhaadhicin jiray halkaasi shaxnadda sidaan kadibna laga bedeli jiray qalka oo qal lagu la gelin jiray qal jadiida oo sidii ku qoran yihiin shirkadihii Talyaaniga ka shaqeyn jiray Soomaaliya oo kale loo geynayay qalab iyagoo yaryarna doonihii Soomaaliya shirkadii shibku ay lahaan jirtay ee Muuniya Saciid uu xukumi jiray uu ka ahaan jiray shirkadda shifka kalluumaysiga doonyaha ay dib loogu qaadayay lagana dhaadhicin jiray
إن حيبت الصومالية لقد عاد عن جري هل كان السال لوجو آسي جري سلطة بوحة كمدة بودلان بالو آسي سلطة سي وحة كمدة محا هيدا يوبيه الشبه اللي إيو جبادو ناشي اسكا طاب سدان ريركا أو لهشي مع القبيل كا أو لهشي ودقا وحو يري جرير ويني ريركا لا إدادة محا رير مقعي سيبو شيغة كربانان كاين موشونغو كدن بو شيغة كمدة جرير ويني يان لهشي ميبو يري on waxsinay on aamusnari marka waxaad arkaysaa mafiyada oo ninkaasi ka sheekeynayo ee waqtiga la shaqeysanayse mafiyada nidaam iska jiro oo isku xulan baa Djibouti ila Muqdisho ragga uu taabsadeen dadka uu taabsadeen magacadooda waxa kamid ahaa oo ku dhex jira qoraaladaasi waa Idris Umar Geelahaasi waxa ku jira waa madaxweynihii hore ee Djibouti Hassan Guled waxa ku jira waa Cali Mahdi baa ku jira madaxweynihii Soomaaliya soo noqday waxa ku jira Munya Saciid baa ku jiray waxa ku jira Muroye Garaad baa ku jirtay dad badan oo caynkaas u taabsado ku dhex jira insha Allah waa soo bandhigtay marka dadku waxayna ogolayn waxa weyn mafiyadan ka jirta Soomaaliya ee maxay hayday Soomaalida rakaadisay ee ku dul fadhida ee baabisay waxa weeyaan dadku aan shabaab un bay imay ka arkaan shabaab sababtoo ah adduunkii oo dhan bay khuseysaa la dagaalamaya laakiin tani kale mafiyadu waa wax waligeed jirtay al shabaab waxa uu fudaydiyay intaas soo gaadhan waa iyaga sababtoo ah waxa hubka u soo gadaya lacagta uu nidaaminaya lacagteed u maareeyay al shabaab markay maal gashanayse dibadda waa mafiyada may dhex martaa waa kala idhaahda Ismaaciil Umar iyo al shabaab oo isku xidhan yihiin xageyska ka xidhan yihiin waa xagga mafiyada waxay isku xidhan yihiin al shabaab waxay marsataa lacagteeda in si ay u maal gashato dibadaha mafiyada marsataa mafiyadana waxa ugu horeeya waa Ismaaciil Umar baa awaa baaraha waxa lagu raado waad aragtay ama maamulaha maxay hayday mafiyada isaga ka aaba waxaan oo dhan marka aan u soo noqdo Saadiq Joone waad aragtay arooskii Saadiq Joone hadda dib ugu noqotay sawirada meesha lagu meherka lagu sameynayaa iyo waxa weeyaan waa kursigii madaxweynuhu ku qaabilaya madaxweynayaasha aroos adduunka kulli maad aragtay lagu dhigo in kursiga madaxweynuhu madaxweynayaasha ku qaabilaya maxaa laga doonayaa waa maxay muhiimada halka gashay ee laga doonayo wadanku xulay yahay hoteelo waaweyn oo hoteelada malaha waxa ka weyn Djibouti kuwa Addis ku yaalo baa ka waaweyn iyo Kenya baa malaha naga weynaan hoteelo waaweyn buu leeyahay wadanku oo caalam iyo aroos iyo wax kasta lagu qaban karo qasriyaal waaweyn baa jira oo aroos iyo wax kasta lagu qaban karo oo boqolyo qof qaadaya oo qurux badan baa jira marka waxa meeshaas noola doontay kursiga madaxweynaha oo sawirka loogu qabtay uu ku fadhiisanayay dadku nimbacayn bay u qaateen waxba may fahamsanayn laakiin waxa weeyaan fariin buu halkaa diraya Ismaaciil Umar fariintuu diraya waxay ahayd ninkani Saadiq John waa gacantayda midig anaa mafiyada xukuma isaga mafiyada xukumay Soomaa geeska Afrika ka jirtay ninkani waa gacantaydii midig koonfurna isaga ahaanaya sababtoo ah raggii ka horeeyay maamulka ay ka dambayn jireen maamuladii maamulka koonfurta Soomaaliya ee maafiyada laanteeda koonfur Soomaaliya raggii xukumaya way dhinteen oo Muuniya Saciid kamid ahaa oo Cali Mahdi ka ahaa way madheen marka iminka waa inaan ninka loo doortaa oo dadku ay daba joogsadaan oo danaha maafiyada ilaaliya marka waxa Saadiq John halka Cali Masar baa loogu Cali Masarayay inuu yahay mafiyada koonfurta Soomaaliya inuu yahay ninka laga dambeynayo takeentay weeyaanba inay diidaan waad aragtay inayna iimanin rag badan oo Ismaaciil Umar ku xidhan baa jira oo kasoo jeeda Puntland majeerteen u bataane raggaasi aroos kama joogin oo ma iimanin dadku waxay leeyihiin hawiye ka xanaaqsanayeen irir bay ka xanaaqsanayeen maaha sidaas rag isaga ku xidhan ay wada shaqeystaan baa jira awaara kamid ah oo la iska garanaya Ismaaciil ay wada shaqeysanayeen raggaasi maxay u iman waayeen sababtoo ah Ismaaciil oo gabadhiisii bixinay iman waayeen waxay u diidanayeen qabiil maahayn waxa uu diidanayay nin Mooryaan anagu ma daba joogsanaysaan ma daba joogsanaynaa la lahaa oo ah Saadiq John waa Mooryaan anagu ma daba joogsanaynaa hadda qof mas'uul looga dhigaysi sidii Cali Mahdi oo kale iska daba joogeen oo waa la garanayaa inuu ahaa nin oday oo ahaa oo si kastaba loola sheekaysan kale laakiin ninka waa nin yaroo Mooryaan ma daba joogsanaynaa marka maafiyada dhexdeeda ayuu ka jiray khilaafaadka waxay u iman waayeen ee wax qabiila iyo dadku ku sileeyeen qabiil maahayn baahid banaan u leeyahay marka meeshaasi Cali Masar baahid la Cali Masarayay madaxi mafiyada ee koonfurta Soomaaliya ee wax aroos ma jirin way su'aal xitaa hadaan ku weydiiyo daqiiqadahan hawada saaxiibka ku nahay Ismaaciil Umar Geelle dimuqraadiyad buu sheegtaa Ismaaciil Soomaaliya muxuu ka rabaa ma inuu wanaajiyo dowladda uu dhiso rabaa mise wuxuu doonayaa in sida Djibouti aad adinku uga cabanaysaan oo xabsi dusha ka furan sidaasuu la doonayaa muxuu ka rabaa Geelle Soomaaliya wuxuu ka rabaa waxa weeyaan Soomaaliya waa su'aal fiican waxaad weydiisay ma dowladda inay u dhismato doonayaa mise inay ahaato meel uu ragaadiyo oo uu xabsi dusha ka furan noqoto waxaan ku hayaa ninkani horta dowladdii Soomaaliya markay burburtay dabadeed maamulkii Ziyad Barre uu burburay dabadeed dowlado maamulo badan baa meeshaasi soo qabtay madaxweynayaal badan baa soo qabtay madaxweynihii yidhaahdaba
وأنا وضن كي جوان معمولة يا فرح كلام بحس معي لما رويس دقيني يعني وحوجوه رجلي إن إيش يج إن يوسف إن محمد حبيني هي إيش يج مج إنكي يوسف عبد الله يوسف وحوجوه رجلي عبد الله يوسف وها وحوجوه رجلي وإسماعيل عمر إسكوري مادين ولا إسدقيني إن مركز إسدقيني بواتي مركي بوا لسكون دعي وإسماعيل وح أمر كسيين وفرح كلام بحاني حسن قولي لبرا أبو أمر بكسيين ور سومالي أنجا واحد نقطر يسين نقطر waxaan la garab joogsanaysiin ama nagu caawinaysiin nagu caawiyay buu laakiin arimaha iyaga faraha kala baxa baa laydu waa lagu way isku way isduqeyeen waa kiniki weerar lagu qaaday ogeyd abdullahi yusuf markiba marka isagu wuxuu doonayaa madax oo isagu maamulo sida imika xasan sheekh uu iskaga yeeshay dawladda xasan sheekh imika ismaaciil marba iska maamusho waad aragtay sida ugu tamashleeynaa inuu baarlamaanka dhaxta uu wuxuu doonaa ka yiraahdo marka isagu wuxuu doonayaa dawlad ma rabo inay qulun sanaato sida ay u qulun sanaato in maxay ahayd maafiyaduna waa darxiyo kale oo la mid yahay darxiga ama baalkan ku dhasha xaweena in cuntada ama khudradda ku dhasha marka meel qulun aan buu ku noolaan karaa baalkaasi darxigu meel qulun aan buu ku noolaan karaa meel bad qabto nadiif kuma noolaan karo marka inay qulun sanaato oo corruption ku u ahaado hay dawladnimo sax ka jirin ayuu doonayaa marka cidii isku daydaba isku daydaba inay maamul saxa waxay sabab u koortagaya wuxuu farmaajo maamulkiisi ugu la dagaalamay een waxay ahayd war anaga amaan si baa leeyahay anaga meeshii wadankayga maamulayna wadan baad xukumtay ka soo baxba leeyahay kan anaga ala faraha ka qaad baa leeyahay waxa kamida waxyaabaha uu een ay isku qabteen sida anuu ogahay farmaajiyo iyaguna daway noo cadeyn doonaane een sirdoonka Soomaaliya wuxuu dhex fadhiyay sirdoonka Jabuuti baa iska dhex fadhiyay sirdoonka Soomaaliya ما أصل هذا ده كله قط فادي ياسين هذا الله دي ورئيسه وبيحيي وحري سردان كصومالي سردان كلا إسكت دحف ديه بقصي دونا نيلين سردان كقوي ندحف ديه كجيبوتي وها وعلى إسكت قرنا يعني كي وماش اسمع هج واسمع الماش ودر سر دحف ديه ولا قرنا يا الكل ودي مركا وحضانا يا إنه إن إنه نقطة ماشو بهالكلام أو ولي يد بأي بربرسناتو أو صدع أو لسكو جيتو أو دولة صحة أو ديسان أو مامولة أو ماموسلة إنا كسو بحين سوماليا أيو إسماعيل مركوه جيدا أو دي دنيا هاي شرباني قبانا يا أيو وحباني قبانا يا هذا مركو كوها يو ومركو كسيحين يو كوقنين يوي أنا نواحان إرانا منافقات دا يو كلاوحان إرانا سيدا جير كوا كلايبان كلاما دوليقا تلاهين أما جير أن إرانا نغو كيرير جير كيرير wuxuu sameeyaa markuu ku cunay habeenkiyad hurudid intuu ku qaniino ku afuufi si aanad u dareemin xanuunka maarakta ila marka uu ku dhameeyo uu lafta gaaro umbaad boodi inta kale ma dareemaysi intuu ku yar cuno umbuu ku afuufi hadana ma dareemaysi Ismaaciil Waasidi iyo kala Soomaalida shir iyo ala wax hayre kulana beena iyo uu qabanayaa iyo laabgaraac iyo laabsalax been uu sameynayaa intaana midib hoosta ka sii taayo ka gamuumaya wuxuu doonayaa inay meeshan qurun ahaato maafiyadiisuna ay maamushu doonaya rag isagu uu leeyahay oo la shaqeysanaya isaga inuu gacanta ku hayo doonay Xasan Sheekh isaga gacanta ku hayo oo faraha laga hayaa Xasan Sheekh waa anagii ka hadalnay in codadkii laga duubay Xasan Sheekh waa ogeyd lacag oo maal gashay Jabuuti codad baa laga duubay mar waxa la siiyay dawladaha qarbiga la siiyay oo faraha laga hayaa marka dhinac uu dhaafay maayo waa inuu Ismaaciil isku hor warwareeyo isku hoos warwareeyo oo qosqos la weeyaan ku qasban yahay waaye ee safaaradda Jabuuti ay ku leedahay magaalada Muqdisho waa lagu qeylaa safiirka wuxuu u goglaa wasiirada iyo xildhibaanada iyo agaasimayaasha baarlamaanka Soomaaliyeed ama dawladda Soomaaliyeed kaalay meesha ku qeyla ayuu dhahaa ujeedada uu ka leeyahay maxay tahay maxaa safiirada macani safiirki Jabuuti safaaradda maxaa wasiirada dawladda Soomaaliya kaalay inta ku qeyla maxaa loo dhahaa in wasiirki waaf safaaradda Jabuuti horta waad ogtahay oo safiirki Jabuuti halka uu joogay Aadan Balalo wakiil la soo eryaday ay soo eryaday dawladdii farmaajo ay soo eryatay markay ogaatay inuu arimaha Soomaaliya faraha kula jiro laakiin dawladda Soomaaliya waxay isku dayday ama maamul dawladdii maamulkii farmaajo wuxuu isku dayay inuu arinta hoos u dhigo oo ay jaraa'idada iyo meel kasta gelin buu isku dayay laakiin waxa laga yidhi non grata baa la yidhi ka bax wadanka degdeg baa laga yidhi si degdeg ayaa looga soo saaray wadanka safiirki Jabuuti arintaasi ilaa imikana safiir kuma la Jabuuti halka qusulun baa jooga weli safiir lama geynin ilaa Xasan Sheekh oo iska arkay sida Ismaaciil soo dhaweynayo laabta uu saaxayo qosqoslayaya aaminila oo keenila iyo ogolaan la inay safiir keentay Jabuuti safiir ay keentay mar dhaxdiya waa la celiyay haddana waa la diiday ilaa imika safiir ma joogay waxa jooga qusuliyadun marka Xasan Sheekh oo darkaysid oo la leeyahay waa saaxiibka Ismaaciil marba ka cabsoonaya marka safaaradda Jabuuti waa meesha laga maamulo ee dhibta laga kala wado Soomaaliya waxa taa kaaga daliila ma xasuusanaysaa hoteelkii elite la oranayay in taana sawiradii waan helay baan malayn dib baan soo saaray waan hayaa hoteelkii elite markii la qarxiyay qaraxii ka dhacay hoteelkii elite gaariga qaraxa geystay safaaradda Jabuuti ka baxay halka ku taal
واتي أصو صارني قرالة كسو صارني قرالة دي باجرة وحيو دم باجرة واكي أي سعودين أي تقين حجر يقبل دكو حكتا يوم حي هيدي مكة سارق جوان بارو ملينو هوا كو سعودي أي سفير كوراي سنة يا سفير كجيبوت واكو أول حتى جي سفارة با ودكتا سفارة دينا لقلي كرين ولا وريسين كرين سفارة دي أول حتى جيان هل كابي كو وراي سنة يان وحاو عبانا يسا دولة دي مامو كي فرماجو إني دولة دي جيبوتي لو كلام هاي واكا سفير كجيبوتي لسو إريانيو مركا وهالك وحلاقة كلا ولا بقى الشباب بقى قرحي سوتيل كيليد بالي جاري قلنا وحنا قبحي سفارة جيبوتي وواح عجيب وما همكا مركا واح ويا وحاول عبادة ما ملكي إن فرماج مركا سي إن سفارة بني تايمية شلاقة كلا وراء إن بربر كصومالي يي يو عبادة مركا أنا وحنا وحفتي يعني إني بس صار حدان أو بلا حدا إنت الصومالي بس من الصومالي إسكح حدا سفارة بس ويا إيه ديارة دان هيل ولال اعتمادة بلدوين أن لبارين إيه وحا لقو إذا يا إنتي بي ألف إيه كنتي بقول مركي لقى جلنا أي قرحيانا أي كنتو لا قيبيو إيه ما نلبارو إذا ما ده هيل ولا الجبوتين أيقو شباب لا دير راي أتوصل لما أركو مركا معني ديار داسي محي كنتا هدي إذا ما ده هيل ولا سند من التري بيقو كنتا للي يعني يقونا أي شباب لا دجال لمين با waa weeyaan in diyaaradahaasi iyo wax ka badan baa lagu keenaa hubkan al-shabaab la siinayo xagga Djibouti ka yimaada oo in ciidanka Djibouti halka joogay heel walaal haddii maanta la weydiyo laga yiraahdo ma jicishin inaad si joogtiin meesha mise waxa jicishin inaad Djibouti ku noqoto gabi gabi Djibouti bay koornay sababtoo ah lacagtoodii waa laga cunaa ciidankaasi oo waxa ku ciidanka ciidanka lacag hoogi waa laga cunaa oo ciidankaasi 1200 dollar halkii ka qaadanay 600 bay ka arkaan ba oo waa laga cunaa iyo dawladda waxa ka cunay jeen maamulka Djibouti baa dhacay ciidankaasi iyaga dhan mishaar koogi baa la cunaa waad aragtay inaad galinkan dambe la qayliyo dad maxay ray hiiraan abaada iyo la kirooyinkii bay bixin laayeen maxay baan ku haysanaa sababtoo ah waa ciidan iyagii ba mishaar koogi laga cunay maxay dagaalamayaan maxay sameynayaan way ku qasban yihiin oo wax leeyihiin shaqadan yar waayeen يدرر كاكا بيلني سيد لكن عدي مانت اللي ويديو ويكتق لين لكن هو بجبوت ما ينسي سافاسي هذا الكم يجير وحن كوها يانو عدي مان كوها يا وحن كوها يا ان لبدا كل سديد طبانكي بشي كوبية طبانات ست حدي دي بان كوها يا هوب كي الوقبتي ان عدادو بان كوها يا لح قاري او اسجيد او اسدبس على صورة دي بان هيا عدادو لح قاري او كوان عند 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 محايد عند قاوم بادر تلمحات اللي هادين حقين لما قرانا يا قاريا هو وين اسجيدك او hub lixbay ah lixdaasi waxa saarnaa hubkii lagu dagaal galayay ee waxa qabta customka ee alaaro iyo qabta gaariyahaasi ee waxa saarnaa hubkaas waxa darawalada laga soo kareystay Somaliland gaariya waxa laga soo kareystay Somaliland Djibouti ga yimaadeen Djibouti markay yimaadeen waxay karreen hubka xarada ciidanka madaxtooyada Djibouti iyo madaxtooyada ilaalisa Ismaaciil Umar ninkii naadirkii halkaas u dhiibtay ayaa madax ka ah xaradaas xarada baa laga raray hubkii walla qaaday al shabaab baa loo waday kastamka cadaado ee gal mudug baa qabtay oo gacanta ku dhigay in waxa wareysatay VOA da wareysatay arintaasi wareysigii VOA da masuuliyiintii la wareystay way ku cadeynayaan waxay leeyeen hubkan Djibouti uu ka yimiday al shabaabna waa loo waday war cad ku siinayaan arintaasi marka waxyaabo cad oo aynkaas jiroon hayna maaha wax uu iska hadala ee waxyaabo badan oo aynkaas ayaan hayna oo cad marka waxa weeyaan way iska cadahay inuu burburka Soomaaliya iyo qoronimo ku jirto ay danta Ismaaciil Umar ku jirto waxa uu gala weyn Soomaalinimadan iyo waxan jeebadiisa iyo uga weyn Ismaaciil Umar taana waxa kaaga daliila buug uu qoray baa jiray Ismaaciil Umar oo nin jiraayid ka jana Afrika la yiraahdo uu yeeray oo 200,000 dollar uu siiyay uu ka yiri taariikhdeeda iyo qor uu uga sheekeyay baa jira ninka taariikhda Ismaaciil Umar buu ka qorayaa uu wareysanayaa guriga Ismaaciil buu la joogay ninkaasi bil ku dhawaad oo Ismaaciil buu wareysanayay haddaba taariikhda Ismaaciil Umar ku qoray buugga waxa ku dhex jira qayb uu leeyahay Ismaaciil Umar dagaalkii 77 ee Soomaaliya iyo Itoobiya annagu Itoobiyaan ahayn buu yiri oo Itoobiyaan taageersanayn xagga sir ahaan sirdoonna waan ahayn oo xagga sirdoonkana waan ku taageersanayn xagga qalabkana waan ku taageersanayn buu dowladda Soomaaliya la dirirayn inay buu yiri marka waxaad ka arkaysaa halkaas ninkan inuu yahay cadow Soomaaliyeed dadka hoos ordaya ee wax ka day ee wax ka soo wax ka dhigaya iyaba Soomaalinimadooda isweydiin leedahay iyo nool isweydiyo Taiwan la yaanu way maamul goboleedyaha ka dhisan Soomaaliya sida lafta garen iyo qorqor iyo tiimkaasi farmaajo ay taageersanayeen geelana waxay tiri farmaajo ka soo horjeeday hadda Ismaaciil Umar geele maadaama mulkiilaha bila Soomaaliya uu yahay lafta garen iyo qorqor iyo meesha in laga saaro ma doonaya oo maamul goboleedyadaas in la burburiyo ma doonaya oo ma ka shaqeynaya mise inay dhisnaadaan buu doonaya
isagu wixii in farmaajo ku in wixii farmaajo ku xidnaayo dhan ama u dhawaayo dhan baa in la baabiyo iyo doonaya sababtoo ah waan igeeri hadii uu maamul yimaado in waxa sameynaya nidaam dawliye oo caafimaad qaba isaga ma jecelo wuxuu leeyahay maamulku waa inuu ahaadaa corruption ahaadaa waa inuu corruption ahaadaa maamulka meesha jira hadduu maamulka meesha jira uuna corruption iyo sidiisa una u dhaqmaynin isaga dantiisu kuma jirto waa inuu ahaadaa maamulka urishina corruptiona hadduu marka uu ka saaraya meesha uu la dagaalami doonaa una ka saari doonaa si uga saaro lacagna u gelin doonaa lacagta jabuuti ee ummadda jabuuti ka gaajoonayso waxaa la geliyaa burburka soomaalida la geliyaa waaye ciidamadan eritrea lagu soo tababaray ee hadda ee 600 ugu horeysa general gordon ku jira imaaraadka lagu wareejinaya la leeyahay ismaaciil geelle ma ku faraxsan yahay ciidamadaasi in ciidamo soomaaliyeed ay ahaadaan mise wuxuu jecel yahay in la baabi'iyo adiga maxay kula tahay isagu wuxuu jecel yahay ciidankaasi inay baaba'aan sababtoo ah waa sidaan hore u sheegay isagu ma jeclo dowlad soomaaliya oo soo noolaata oo dhisanta ma jeclo waa corruption ciidan la baabiiyo sababtoo adduunka lama arag dowlad ciidankeeda waddan kalean u dhiibay le waa wax isweydiin leh waan arkay maxay yahay cali yare oo arrintaa ka qaylayaan arkay twitterkiisan ka arkay cali yare oo leh ciidankii eritrea lagu soo tababaray imaaraadka loo dhiibay leh arrintaas waa wax cajiiba oo dowladnimadii ma jirta soomaaliya waa wuxuu sheegayay fahad yaasiin uu sheegayay uu lahaa meesha waxaan ugu niminna iyadoo dowlado kale iska dhex fadhiyaana sida doonaan ka yeelayaan marka dowladdii hadday dadkii soomaalidu gacantooda ku haysan oo iyagu ayna say doonaan u wadanayn dowladdooda ama xumeeyaan oo a burburiyaan ama a hagaajaane waxay ka dhigan tahay dowlad ma jirto ismaaciil cumar geelle raalli noqo ismaaciil cumar geelle madaxweynaha jabuuti soomaaliya in one man one vote ay gaadho dimuqraadiyad la isku doorto ma doonayaa mise wuxuu doonayaa dalka in dictator la geliyo soomaaliya ma doonayo one man one vote ma doonayo wuxuuna u doonayn one man one vote hadday noqoto gacantiisay ka baxaysaa oo maamulkii kooxdan yaree maafiyada ay qawlaysatadu aan u naqaana anigu reer jabuuti qawlaysataan u naqaanaa magaca maafiyada sida kuwan maafiyada napoli oo kale camora loo yaqaano anagu waxaan u naqaanaa jabuuti qawlaysato marka ma doonayo oo sababtoo ah haddii meeshu noqoto one man one vote ummadda gacantooday galaysaa maamulkii soomaaliya ummadda hadday gashan ummad oo dhan ma qaban karayo isagu wuxuu doonayaa afar qof oo isagu kolba siduu doono uu sidii maxaa yeele baashii gamekii lagu ciyaarayo kale ugu ciyaaro siduu doono wadwato u doonayaa marka ma doonayo one man one vote ismaaciil cumar uu la dagaalami doonaa weligeedba dastuurka soomaaliyana waxaan ku hayaa dastuurka soomaaliya wuxuu u dhaqaaqi waaye dadku ma fahamsano dagaalka ugu weyn isagaa kula jiray rag xas sheekh shaitaana mar dambaan ka hadli doonaa sheekh shariif inuu dhaqaajiyu doona dastuurka ayuu toosiyo u dhameeyo raggii sheekh shariif la shaqeynayay iyagu sheekh shariif iyo raggii la shaqeynayay isku horkeenay waqtigaabaan kuu sheegayaa maaha iminka ayuu isku horkeenay oo colaad u dhex dhigay sababtoo ah iyagu ma fahamsaniyna waa la dhegaystaa soomaaliya ismaaciil cumar u dhegaysanayay raggaasi oo waxay isleeyihiin oo dhan waa lala socday qalabkan loo dhigaya madaxtooyadii iyo waxaan baarlamanka la dhigayo o dhan waxaa ku rakibnaa qalab dhegeysiya ku rakibnaa toos baa jabuuti looga dhegaysan jiray waxay isleeyihiin oo dhan marka qofka ku dhegaysanaya wuu ogaanayaa qofkaad la tashanaysid waxaad kula tashatay iyo meeshaad isku fahmi weydeen marka godololadan buu marayo madaxan buu isku gelin jiray gebi ogaba hata sheekh waagii dadku waxay fahmi sheekh shariif waxay fahmi waayeen dadku raggan la shaqeynaya maxay isku dirireen waxay isku dirireen waa la isku diray waa la dhegaysanaya hadalladooda madaxaana la isku geliya waanan jeclaa inaan mar la doondoono raggii dastuurka waagaa shaqada ku lahaa oo halkana way yeedhiinood wareysatiin way fiicnayd waxyaaba badan baa soo bixi lahaa oo la ogaan lahaa yaa banaanka usoo bixi lahaa waaye su-aasha ugu dambaysa haddaan ku weydiiyo ee soomaali galbeed dagaalo ayaa ka jira oo ma arkaysa ama ka jiray ciisaha iyo canfarta waa la isku dilaayey canfarina waxay degan tahay jabuuti eritrea iyo etoobiya saddex dal bay u qaybsan tahay geelle xaaskiisii waxaan rajaynayaa in macnaha canfar ay hore usoo guursatay haddaana khaldanayn ay iyadu tahay abar awal marka haddaan soo koobno jabuuti aqoon-yahankii joogay dadkii liidka ahaa sida sheekh cabdiraxmaan bashiir iyo oo qaadi ahaan jiray iyo sheekh barqad iyo fanaanadii weyneyd nimco jaamac iyo bukaaco wariye la yaqaano iyo dad fara badan ayaa jabuuti bannaanka ka jooga oo shanta qaaradood macnihii qaxooti maanta ku ah iyadoo aan ognahay jabuuti in dal dowladi ka jirta macnihii ay tahay marka jabuuti nolosheedu waa sidee dadka macnihii dowladda kasoo horjeedaa doorashada ma loo ogolaadaa mucaaradadu ma la ogol yahay xoriyatul qowlka macnihii ma la hadli karaa wax ma la dhaliili karaa geela dowladdiisii geelase xukunkan macnihii sidee buu rabaa jabuuti ma inuu macnihii
ديمقراطيات جليو أو كده جو دنيا بس هو دنيا إنه ده حال كده يو ربع إنه قطعه وحويان هرت جيبوتي هدان إني رو كابنا وتاريخ كعجات أبسط جيبوتي إن وحن دولها نجيز كافريك كجرا سدى هايان مامكو هالونا سميني وجميسي جيبا كل جوجوي جميسي جي فرانسيس كي جيبوتي جوجي دتك سيف عن بدن كومي قانانة جيبوتي ويكوي ندينتن إلى در دبو جوجي ركن عيسو دجو إن بلن بكو جرتين تني تو بيل الجلي يكون سجال بقول يكون نسبي ديم بالغو بيري إن ركن عيسو تو بي أي دجان ست لا يرالغو دري إن واحد جوجي إريتريا جوده جو جوجي إلى يوغارسيسنا إن فرانسيسكو بعنا سومالي لازم يلعبوا غارسيسنا marka way ballaarnayd waxa loo soo koobay oo looga dhigay harag sagaaro iyo dadku yiraahdaan harag sagaaro waxa looga dhigay loo soo koobay Djibouti dagaalkii labaad ee adduunka markuu dhamaaday ba qaraarkan la qaatay oo qarbiga NATO qaadatay waxay tiri meelaha muhiimka ee ganacsiyada adduunku maraan waa inaan gacanta ku haynaa hadii kale qaybtan labaad ee muxuu aha warso ee sameysantay naga hortimiday waxay sameynaysaa إلى خطرنا جلسة عايزة مركا قرار كابا لقاتي جيبوتي هذا ومر النادو جوا وين بهيد باب المندبكة مركا واحد اللي هرس هاج هرك سجارة ماشي عن كده إنه أنصاب كاب نوكا وعلى صاب كابي واحد اللي سكود ده دول كي بدنا وفرنسيس بيجوا عيسانا يتوب يقيب لسيا قيب الصومالي اللي قدر على سيا لجوستي وكذا قال كذا وكنين كي لص إنجنيير كي حدود السمين يجي وكعيسو كدي ليان نبدي ليا الله صا nin bay isoo iskay koox bay isoo dooranayaan ninkii adiga ninkii engineer-ki waa la dilayaa uu ku aasan yahay Malgastir la yiraahdo ku aasan yahay Djibouti iyo Ethiopia iyo Soomaaliya u dhaxaysa xuduudooda ku aasan yahay ninkii Jarmalka xuduudaha waxaynay dadku ma ogolayn inaan sidaa u dhacdo haddana laakiin waa u dhacday oo way sameysantay Djibouti waa taa in hariga yar ee sagaar laga dhigay harigan sagaar waxa looga dhigay ay uga dhigeen gaalada waxay meel ayagu gacanta ku hayn karaan maamuli karaan inay noqoto haddaba siyaasada Djibouti waa 50-50 sida Soomaaliya oo kale maaha sida Ethiopia oo kale maaha sida Eritrea oo kale maaha waa 50-50 إن 50 نوع حاجة عن تقوها هي قربك أقوها هي 50 نادت كريجي بوتا أقوها هي وهاف هاف مركا إن أريمها جودها وضن كاجا وحكوا حرام توقف كمركا مشي مسؤول كاه دو قف مسؤول هي إن كرسي جوز كجا فردين كرا وضن كانوا هجاجين كرا وما دروا إنه ليسين كرا إسقوا إن كلي فردي مشى ودورش لقى من وحو توسين كرا إن لكن قال هذا دم بمية وقشها إن جيبوتي نقطة مال ديمقراطية أو وحينو أقولين waxay ka cabsanayaan dimuqraadiyadu ma diidan Djibouti laakiin waxay ka cabsanayaan haddii dimuqraadiyadu noqoto shacabka dooranay waxay doortaan gacantooda inay ka baxdo oo nin shuuciyo oo kalaba nin shuuciyada aaminsan oo kale ay gacantisa u gasho waxa kamid tahay siyaabii sababii loola dagaalamay ururkii xurriyadda Djibouti keenay xurriyadda Djibouti urur qorata keenay urur kale raa FLCS ee Soomaaliya joogi ka dagaalamayay ee Djibouti oo xurnimo dirarka ah ee Maxamuud Xarbi iyo Aadan Rablac Waali oo ragasi maamulayeen ayaa keenay in ururkaasi waa laga saaray gabi ahaantiiba meesha waxa looga saaray sababtoo ah waxay u dhawaayeen xagga shuuciyadda u dhawaayeen oo waxa caawimaad ay keli jireen ruushka kamid ahaa wadamada ba kamid ahayd marka xagga shuuciyadda u dhawaayeen waxa meesha looga saaray sidaaba ahayd in hadaba imika marka Ismaaciil Cumar miyuu dimuqraadiyad maya ma ogola dimuqraadiyad Djiboutina wax doorasho oo dimuqraadiyad ka dhacda ma jirto ninka ku jira doorashan ku soo baxay doorasho wax lagu doortay waa been doorasho Djibouti ma jirto ninkii ay ogol yihiin ninkan cadee gaalka unba Djibouti fariisanaya Ismaaciil Cumar waa xasan guuleed markuu meesha ka tagayay uu qaaday adeer buu yahay uu qaaday wuxuu la tagay Faransiiska waa ninkan baan anuu isku bedelayaa buu leeyahay taageera meesha Faransiiska wuxuu ninkan waa nin ciyaala suuqa qoraaladii baan ku doondooni doonaa ku soo saari doonaa ninkan waa ciyaala suuq nin mas'uul maaha waa nin lacag ka hor oroday nin mas'uuliyad wadan qaadi karay oo madeed maaha in nagala tag baa la yiri wuxuu la tagay xasan guuleed inanku adeerka uu yahay wuxuu la tagay Sacuudiga Sacuudigu ka garay uu yiri waa ninkani waa ninka maxay heday meeshan maamuli karaya ee la qabo buu Sacuudigi baa la qabtay Mareykanka laga dhameeyay inuu noqdo ninkani ninkii Xasan Guuleed bedelayay sidaabuu kursiga ku fadhiistay ee wax doorasho ku soo baxay cid ay dooratay ma jirin sidaabuu ku yimid kursiga markii sidaa lagu fadhiisiyay kursigina waxa dhacay sheeg muxuu ahaa wuxuu sameeyay ninkani shaqadiisii buu iska galay shaqadu galay waa maxay Ismaaciil wuxuu ahaan jiray wuxuu lahaan jiray Djibouti waa la iska garanayaa makhbaarad buu lahaan jiray makhbaarad waxaan idhaahnaa meelahan lagu kareeyo naagaha dhalooyinka ee khamriga lagu iibiyo Djibouti iska lahaan jiray xaafadaan galnay xaafada afraad buu lahaan jiray waan ku soo gaadhnay aqalladii oo jiraan weli soo gaadhnay marka waa la wada garanayaa dadka reer Djibouti waa weyn haddaad weydiisid marka shaqadiisii buu dowladdiina ka dhigay makhbaarad buu ka dhigay nin ka uu mas'uul ka dhigayo waa inuu ahaadaa nin faraha wax kula jira waa inuu nin faraha uu ka hayaa ahaataa waa inaad wax cuntid oo dembi laga hayo sida aan baad mas'uul ku noqon karaysaa nin yiraahda daacad baan ahoo sheekh baan ahoo waan soo kacaya ama nin iska daacad oo shaqadii loo dirsadaan qabanayaa leh oo nadaafad baan ku shaqaynayaa leh isagu ma ogolaba taasi oo xaggiisa wuxuu arkaa dembi buu arkaaba marka
وبخلط بإسماعيل وردات إلى بعد ما نشقينا يا هوستون بوكايج يا جاهل بوكوراني ولا قاعد شقين بريم كرام هذا يقول لي يا روح قعد قرن وعي مركا وعويا ما أقوله تحسينا ولا دجا لمي إسكوما إيمانا يا نقف كي أقل في عن نضيفة وحدونا هنا دقائقان إسماعيل عمر إسكوما إيمانا يا ولا إسكو ولا إسكو هرتجي هذا دركتني إسماعيل كل هذا أما جرب صعدة أما أي سفهم يا ونقول كيس أقول جرا وقدم بنتي سؤال كلام شعلة يستي أنا أقول رأس هذا هذا كوسا أفتر أي سكوبن شرق الله يدلل أي لغو أدايا يجيت لإسكو دل إنه استعماله يسون لإسكو سلامه يبرفون لإسكو بوفيو الرماح سو أديك سدا سردون فربضلنا معني وأولي يا الصومالية يجبوتي له قبل الله مركا الرماح سم الجيران مسم الجيران مجران جيت لإسكو دلبه واستعمال جيل ويجرتا سونتا ويجران ويجرتا وحب جرتا بقصد أورانيسا نبا جري إن فارمسي إن قمت فارمسي كسواب برتاي أو أها لغانا دغاي نينكا اي دولدو صحيحه وحويابها سو غلايا نعم لانتا جيبوتي وقابل سن دووينكا ودنكا سو غلايا انو اسغو ان فصحو او و نوقدو مسؤول كنوقدو لغا دغاي با جيري وقتياشي سغاشنادي بلوغي غيبيت ديتنك خدمات كي سغاشنادي بايت نيكاسي ان كديب وخا دعاي نيكاسي دووين سنا ايا لا دونينا لا سو غليا جيبوتي او ديداي و خوي ري دووينكاني وا دووين دد لغو لاين كارو و اسكا ديداي سان وركا كو هايو نكي والد نكاس والد لي رصاص وحال قول لفتي دوري لما تنحب بدو رصاص أقل كيس يسوق نحج جوا قالوا فري كديمنا واحد اللي يسجع يسدلي ما اللي يديه وعجيب وما قرن دوري لما تنحب بدو بتقول لفانا سامر كيس دلي جيبوتي وعمل عجيب وما قرن مركا ويجي فتحين تاسي أو واحد جرو أو جيبوتي اسكو دو يندت قرنا يسيف عنو يقعنا نصل تاسي دت قالوا الله يو ويجي فتح وأنا لا استعمله أدي أدب أمه سيهاي ومواضن كسو جيدا دلك جبوتي إسلامرك أسنا قراء وين أه استوريا ورباهين تا اسمسي مرتي إنوغو أها دقيقة دي أن هودا كو صاحيبك أهين كاسو وحفارة بدن أو مدى صومالية بدن كيد أو كاقرسان يه برنانك وصوليك كو صاحبسي سن صفركي قيلي دلك صوماليا يوليبا نولوشا وضعيك دلك جبوتي سياسيا يشعبيا نولوشا ماركي سيكجرتا جيبوتي يحكم ككجر قاب كمعنيه وكوي ما هذه قيل كرسي لا يحد سيدا وكل جوجو يسيدا الصومالي وكذا معسني هاي محمد عبد الله يفرماجو سيدا ولد عشانا يو ولي بعيدا مدن إريتريا لجو صوت براي هذا سيدا قيل ولد على لما ين لبابيو ولعلك هسي سجى أدمان وقوم هاد نقد دون هدي إلهي وكرر علي نقدو ماركة يسوي حفر بدن أيو ينو افتيمي حوي قفك قراجة ما صحفي أو قف وحبارة أنت بدن هذا جبوتنا وبقول شيء ونوين قف كان ورئيسنا إنه ميسان له هذا بقول ليال برنامج كأني هل كاس أيام كوسو كوبينا أذين كانوا واندين ما هنقينا رب العزة كسكو وحن إذا كنت جدنا هستي أبو حفايا ماركس سكو هذا ميلان ميزيك هو أستاذ بنتوف أما معلم بنتوف مراها إيه لحن كانوا وحا إسكاله أذن إنجريس مركا أبو حفايا كسر دوادة بإذن الله باري. محنانا أو محنانا ضبوضه دوانا أو محنيتنا محنمينا أدوه ذكو الفنا أشياء الحفايا، أبو
أبو الحفة أشي أبو الحفة أبو الحفة أشي أبو الحفة يا نكد ما أويني أشي أبو الحفة يا أبو الحفة يا أشي أبو الحفة يا Karma la uduraya.